haddii ay arday Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah masiirkooda go'aan laga gaarayo inay shahaado heli karaan iyo inaanay heli karin ma ahan arrin uu awood u leeyahay wasiir Goodax oo kaliya ma aha waa arrin ka weyn oo u baahan in ay ka tashadaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama golaha baarlamaanku ay go'aan ka gaaraan arruun uu go'aan qaadashadeeda kaligiis leeyahay ma aha sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxda dawladda madaxweynaha dawladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka arrintan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiyaan waxaan rabnaa hadda inaanu ku baxno Puntland oo aanu tagno waxaan rabnaa inaanu soo dhamayno intii yareed ee khilaafka ahayd meel wanaagsan ayaan noo mareysay wasiir Goodax ayaa degdegay anigu horey baan u iri waa meel aan rabay ruumaygu eriyay wasiirku isaga oo aan na soo wicin isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay idaacada ayuu afka la galay wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay waxaan leeyahay arrintaas annaga wali waa noo taagan tahay waxaan rajaynayaa inay guul ku dhamaanayso waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo annaguna xildhibaanna ka ahaan mayno dawladda dhexe idinkuna shahaado waa imisaan taa horta qalbiga gashada niyadda gashada ku dega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda dalku labadooda ay si gaar ah u saaran tahay lama siyaasadayn karo looma isticmaali karo awoodda qaranka laguma maaragtay dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrintaani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax ka qabadkeeda waxa laga sugayaa oo ay u taalaa madaxda qaranka iyaga laga rabaa inay arrintan tilaabo cad ka qaadaan go'aan ka gaaraan ay cadeeyaan mowqifkooda ku aadan xalu helidda ardada Soomaaliyeed ee goboladaas ku dhibaataysan ee shahaadadii ay xaq u lahaayeen loo diiday marka hadda xalka wuxuu ku jiraa inaanu kaliya aanu madaxda u gudbino arrintan wixii kala haboon ay ka qaadan lahaayeen ka bacdina markaas warku kala cadaan doonaa ama de arrintu waxay ku koobnaan doontaa wasiir Goodax ama waxay noqon doontaa siyaasad guud oo dawladda federaalku ay sidaa ku wada socoto